shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa iskugu soo baxay goob fagaare ah iyagoo ku taageeray go'aankii madaxweynaha ee ahaa kala qaadista labada doorasho. Sidoo kale waxay digniin u direen beesha caalamka oo ay sheegeen in faragelin ballaaran ku hayso jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa goobtaasi kala hadlay shacabka barasaabka gobolka Sare iyo xubno kale. shacabka gobolka Sare saaka dareenkooda waxay ku muujinayaan inay go'aanka taageeraan madaxweynuhu ka qaatay labada doorasho uu ku kala qaaday madaxtooyada iyo baarlamaanka. aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee gobolka Sare dareenkooda ugu muujiyeen. waxaanu taageero hiil iyo hoob la garab taagan lahay go'aankii madaxweynaha qaranka run ahaantii ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaankaba. waa taageersanahay hiil iyo hoolna waa la barbar taaganahay. waxaan leenahay ragga hadlayo waa nin doonaya qarannimada Soomaaliland in dumiyo ninka hadlaya maanta ee ka hor imanaya xukuumadda iyo amaamiirta ka hor imanaya la isku raacay. waxaanu diidnay oo ka soo horjeednaa igad waxa ay ku dhawaaqday iyo arrimaha ay soo jeedisay ma ogolin mana rabno. annaga dawladayadu waa dawlad hirgashay, waa dawlad afar doorasho u taagan tii afraad u taagan. jaaniskan kaga faa'iideysanaya war malaha sheekadiinu waa siyaasadiinu maaha mid maxay ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda qabataan waa mid si kalaysan. annagu waxaan oranaynaa oo leeyahay heestii ahayd annagu xamar dooni mayno xumaana u geysan mayno xeerkii laba dawladood iyo xuduud hal baaqna halka waa ka diraya bulshada reer Soomaaliland haddii aanay deeq bixiyayaasha shacab iyo dawladba aynaan ka yeelan tala midaysan waxaa maqli doontaan ama arki doontaan iyagoo yiri qiblada ha u tukanina haddii kala fankaanu siinada ka jarayna. qarankani wuxuu u aagmaday talada dalkeena hogaamiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagana go'aankii qaatay isagana ku taageersanahay baarlamaankuna waa ansixiyay. haddaanu gobolka Sare lahayna waxaanu taageersanahay go'aanka. Abdiraxmaan Faysal Famle Caynaba.